aabbay buu odhanaya, halkuu ka odhan lahaa adeerooy, ka adeerow, adeerooy buu ka odhanayaa, halkuu ka odhan lahaa abtiyow, abtiyow, wixiiba waa wada dhadig. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle oo aan u mahadcelinayaa. Marka labaad, dadka milgaha iyo sharafta iga mudan, magac kasta ha siteen, rag iyo dumarba sida aad uga soo qayb gasheen madashan caawa, waan idinka mahadcelinayaa, Ilaahayna ha idin soo sharfo. Waa la soo xidhayaa, waa gebagebo. Horta kelmadda kaftanka hay horeyse ee bawaagta wixii soo haraba daaraa qaadanaya. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa waxa weeye anigu Saalax Malay diray wuxuu ammaan lahaa. Saalax Malay diray wixii uu haddii eebe idinkeeda hayo uu ka tegey ee dhaxal ah. Saalax Malay diray taariikhdiisa sibay u kooban tahay waa laga hadlay. Hadalkuna haddii dee 10 jeer lagu celceliyo, xataa haddii lagu ammaaniyo, buraaq buu marka dambe noqonayaa. Anigu Saalax Malay diray markaa ammaan dambe waxay igaga filan saddex shay. Marka ugu horeysa, Saalax Malay diray oo dhintay 1930-kii, 1860-kii meelahaana dhashay, baynu caawa waxaynu ku hadalhaynaa wixii uu ka tegey. Waxa uu ka tegeyna waxa weeyaan inta aynu ka hayno arrinka ammaanta buugga lagu qoray loo bixiyey malabkii Doocaan. Waxaa intaa in raaca oo markaan intaa Saalax kaga gudbo, su'aashu waxa weeye muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday waxa weeye adduunka luqooyinku waa fara badan yihiin. Horta hal shay hal la ogaado, af Soomaaligu waa luqooyinka ugu badan ama ugu tirada badan jiritaanka kelmadaha. Bal haddays wada weydiiya akaademiyiin baa fadhida, aqoonyahan fara badan baa fadhida, kelmadda aynu waxbaa diin tirinaya maanta maxaa ku xiga? Berri. Maxaa ku xiga? Saandambe. Maxaa ku xiga? Saakuub. Maxaa ku xiga? Sida taal. Anigu intaan garanayo horta shantaa waxa weeyaan shan maalmood oo istaba socda. Sabti iyo axad iyo isniin maah, waa tiro, tiro maalmeed. Bal hadda af carbeedka dad badan baa yaqaanee tiriya. Maxaynu dhahnaa? Alyowm. Maxaa ku xiga? Bukra. Maxaa ku xiga? Bacdu intii kale meeday. Waxaad soo qaadataan Ingiriisto iyaduna aynu ku hadalno. Maxaynu dhahnaa? Today. Maxaa ku xiga? Tomorrow. Maxaa ku xiga? After tomorrow. After tomorrow wixii ka dambeeya ma jiraan. Haddaad eegtaan roobabka sida aynu u tirino, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waa qoraalay haddaad gashaan waad helaysaan. Ilaa waxaynu leenahay haddii aanan khaldanayn ama 8 ama 7 nooc oo aynu roobka u sheegno: shuux, mayay, mahiigaan. Halkaa ka wada aan kaga baxaya waxa weeye dad yahow af Soomaaligeeni maanta wuxuu marayaa meel uu sii tegayo. Waxaad ka soo qaadaan adeerow iyo habaryarey ama adeerow iyo eedoy, Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, haddaad tagtid ilaa iyo 60 jirku wuxuu ka odhanayaa adeerooy. War meed waalan tahay? Wuxuu ka odhanayaa abtiyooy. Bal hadda u fiirsada dadow, ilaa waxa buuggan uu xambaarsan yahay unbaan anigu uga dan leeyahay. Wuxuu ka odhanayaa habaryarey. Abtigana wuxuu ka odhanayaa abtiyooy. Waa raggii iyo dumarkii maxaa kala soocay marka? Waxa kala soocay macallimiin baa jirta, waxbay dhigaan. Halkuu ka odhan lahaa aabbow,
aabay buu oranayaa halkuu ka oran lahaa adeeroy adeerow adeeroy buu ka oranayaa halkuu ka oran lahaa abtiyow abtiyow wixiiba waa wada dhadig